السلام عليكم أصحاب تشرفت بذن سودة بذا مقالك نوحن كشرحينا فيلم انيميشن لقوم قعوريتو عاد بنتين بلاون شرح هذا فيلمك فضل نقصو بير او لايك سار مقالك ريتو وامقع فيلمك انك هاد لي دونو وحنا معناتها قريب تلواتي فيلم كاريو بلوغي بخبقا بلوح لقوم جي انو كوقن عن سيني هاي حاس كيسا تاسو احبخبقا لدقاح سدو كلوا بلوك مركا كدب وحي ولقد كنو ليهن فرحد او وحي ليهن سد حروراح waxay ku qanacsanyihiin xaaladooda si kastaba ha ahaatee waxa jira dhibaato baqbaqaaqa dhidig ah ma rabto in caruurteeda ay leeno laadaan aabahood macnaheedu waa baqbaqaaqa bilu ee guriga jooga waxay sameeyaan falal xun markii hore baqbaqaaqa bilu ma garanayn sida loo duulo baqbaqaaqa dhidig ah ayaa ka baqaysa ilmaheeda markaas ma i baran duulista sababta waxay ahayd mid aad u xiiso badan sidoo kale kama baqdo kaymaha waxay doonaysaa in caruurteeda siiso tababar wanaagsan waxay awood u yeelan doonaan inay la dagaalamaan dhibaato kasta oo nolosha ah dhinaca kale lamaane ayaa lagu muujiyey kaanta Amazon waxay saarnaayeen doon gabadh waxaa lagu magacaabaa Linda ninkeedoo la socday wuxuu ku jiray safar ay tahay inay cilmi baadhis ku sameeyaan dhanka kale doontoodu waxay soo gaadhay biyaha ka imin jireen halkaas ay ka soo dhacaysaa waxay ka baqayeen inay waxyeelo gaaraan laakiin nasiib wanaag iyaga waxba ma aysan soo gaarin inta lagu jiro waqtigan waxay heleen baad buluug ah oo ka yimid mid ka mid ah baqbaqaaqyada bilu waxay ka dhigan tahay inay ka tirsan yihiin noocyadooda warkan ayaa lagu sii daayay TV-ga baqbaqaaqyada bilu iyo caruurtooda ayaa sidoo kale daawanayay baqbaqaaqa dhidig ah aad ugu faraxday maqalka inay heleen baad buluug ah waxay ku hujirtay aragtida ah inay weli jiraan baqbaqaaqyo badan oo bilu ah oo kaynta Amazon ku nool waa inay halkaas tagto waxay la hadashaa ninkeeda laakiin baqbaqaaqa bilu wuxuu doorbidaa inuu guriga joogo bilu ayaa ku yidhi halkan ayaan joogi doona waxaan ku haynaa caruur yar yar laakiin dhalaanka ay sidoo kale aad ugu faraxsan inay halkaas tagaan bulu wuxuu leeshiyay baqbaqaaqa dhidig ah wax weydiisanaysa inuu gees iska dhigo laakiin bulu wuxuu sheegayaa xaaskiisa waxaan duulista bartay xilli dhow sidan ugu duuli karaa kaymaha Amazon mar dhowaan daali doonaa caruurtiisu sidoo kale way ku qasbaan wuxuu baarasho ku qaadanayaa GPS-ka si meesha ay ku taal loo raadiyo dhinac kale koox ka mid ah kuwa geedaha jara ee lagu muujiyey kaymaha Amazon waxay ahaayeen nijaaradii way iska cadahay inay kaynta ka soo gooyeen alwaaxyadan ninda iyo ninkada ayaa halkan u yimid si ay u ogaadaan saamiga kaynta la jarayo yaa kaynta jaraya hadda kuwa geedaha jara ujeedadoodu waxay ahayd in ninda iyo ninkeeda ay ka cararaan halkaas sababtoo haddii ay halkan yimaadaan oo ay cilmi baaris ku sameeyaan oo ay arkaan kuwa geedaha jaraya iyagoo geedaha jaraya dhammaantood waa la qaban doonaa dhinac kale baqbaqaaqad ayaa la muujiyey waxay isku dayeen inay soo afjaraan baqbaqaaqa bilu iyo xaaskiisa wuxuu noqday mid daaweyn hadda ma duuli karo laakiin saaxiibadii ayaa garab taagnaa oo ilaalinayay waxaa jira xayawaan qoor dheer iyo raax wuxuu sheegay inuu ka argoosan doono bilu markan baan u dhammayn doonaa bilu iyo qoyskiisa ayaa la muujiyey inay dhammaantood faraxsan yihiin waxay aadayaan kaymaha Amazon bilu iyo xaaskiisa ayaa u yidhay asxaabtii kale ee la socotay waxaa ka mid ahaa xayawaano kale waxay gaadhaan kaymaha Amazon waxay kaloo helayaan baqbaqaaqyada bilu waxay leeyihiin koox waxaa la ogaaday inay yihiin qoyska baqbaqaaqa dhidiga ah baqbaqaaqa dhidiga ah aabaheed aad buu uga xanaaqay aabaheed bay ka tagtay waxay hadda xirinayeen arrintii u timid inay la kulmaan oo ay helaan dhammaan baqbaqaaqyaasha bilu ayaa ka welwelsanaa halkaas sababta dadka geedaha jaraya ayaa jaraya alwaax aad u badan ay ku jiraan buulalkooda guryahoodii ayaa waxyeelo soo gaartay baqbaqaaqyaasha bilu waxay iskala hadlaan in aadanuhu wanaagsanayn bilu wuxuu soo jeedinayaa haddii aan wax soo jeedinayo waa inaan ogeysiinaa kooxda cilmi baarista waxlam ana tahay lamaanahaas waxa laga yaabaa in Linda iyo ninkeeda ay wax kasta noo qaban karaan dhammaan baqbaqaaqyaasha bilu wax yiraahdeen maya weligeedna dhici mayso ma aamino aadanaha ma oga in Linda iyo ninkeeda ay sidoo kale qaadeen tilaabooyin lagu ilaalinayo baqbaqaaqyada bilu waxa la macno tahay inay raadinayeen baqbaqaaqyada bilu marka noloshoodu khatar geli mayso waa la ilaalin karaa maalin maalmaha ka mid ah markii Linda iyo ninkeeda ay raadinayeen baqbaqaaqyada bilu kuwa geedaha jara ayaa qabtaa dhinac kale bilu ayaa meesha ka muuqda dhammaan baqbaqaaqyada bilu waxay ku jiraan kaynta waxay guranayeen miraha sababta waxay xaq u leeyihiin inay gurtaan sababta waxay ku nool yihiin halkan balse bilu xitaa wax uma samayn karin si sax ah mise xirfad leh sababta wuxuu ahaa xayawaan bini aadam kale noolaan laga bilaabo bilowgiisii bilu wuxuu xaaskiisii baqbaqaaqtii dhadig ahayd ku yidhi aan ku keeno midho laanta way soo laadlaasanaysaa markay usoo dhowaatay geedka miraha laga gurto bilu wuxuu gaaray aagga kuwa ka soo horjeeda waxaa loola jeedaa baqbaqaaqa cas ma jecelin baqbaqaaqyada buluugga ah kun waa baqbaqaaqyada cas ee khatarta ah
waxay ku dhahan baqbaqaxyada Blue aan sameeyno ciyaar oo aan bilowno inaan gool dhalinno markii Blue Bart uu ku sigtay inuu gool dhaliyo wuxuu ka dhalinayaa kooxda kale wuxuu dareemayaa xumaan wax kale uu dareemaa qoomamo kadib wuxuu yimaadaa qoyskiisa wuxuu raaligelinayaa qoyskiisa wuxuu u sheegayaa waxaan rabaa inaan hore idin la socdo awoodihiina waan arkay oo dhammaantiin waxaad tidhaahdaan weliga maadan ilaawin dadka waxaan weli maskaxdayda ku hayaa hab dhaqankooda hagaag maanta waxaan iloobi doonaa dhammaan waxyaalaha ay dadku i bareen waxaan hay baqbaqaaq duurjoog ah waana inaan noqdaa sida dhammaantood oo kale hadaba wuxuu noqdaa mid xamaasad leh dhammaan baqbaqaaqyadu waxay ku fikirayaan inay ka argudan doonaan kuwa geedaha jaraya qorijarayaasha ayaa mar kale halkaa gaaray iyagoo qaadanaya mishiinkooda baqbaqaaqyada Blue iyagana waa isugayeen halkan Blue ayaa loo sheegay inuu isticmaalo farsamada aadanaha lugahaaga u isticmaal siday kuu bareen waxay ka dhigan tahay cidiyihiisa oo ku xid mashiinka xaabada farsamadan Blue isla sidaas oo kale ayuu sameeyaa isla markii buu howlgalayaa oo xidhay mashiinkooda kuwii geedaha jarayay way joojin kari waayeen laakiin maxaan u yeedhaa mid aan waxba galabsan halkan waa inaan u mahadcelinaa Blue hadaba aabihii baqbaqaaqa dhidig ayaa goobta soo galay wuxuu socdaa cagaf cagafta laakiin dhulka ayuu ku soo dhacayaa isagoo cagafta ku dhufsanaya cagafta gajaraha ayaa alwaaxa ku ururinaysay halkaas dhanka kale cagaf cagafta way rugmanaysaa iyadoo ku dhacaysa qoryaha wax walba ku dhacayeen baqbaqaaqii Blue waxay ka dhigan tahay inuu yahay aabaha baqbaqaaqa dhidiga ah laakiin markaas linta ayaa soo muuqatay oo joojisay wax walba inay ku dhacaan Blue linta ninkeeda ayaa ka dhigaya baqbaqaaqaas inuu duulo madaxi gajaryaasha ayaa yimid oo bambayn ku xidhay geedaha oo dhan sidaas daraaddeed dhirtu way qarxi doontaa oo waxay ka dhigan doonaan alwaax laakiin markaas Blue wuu yimi oo wuxuu ka furay xadhkaha ugu sareeya oo wuxuu bambooyinka ku tuuraa meel fog madaxa ayaa xanaaqsan baqbaqaaqa cadi xumaanta badan baa meesha yimid wuxuu halkan u yimid inuu ka argoosto Blue waxa la micno tahay hadaba baqbaqaaqyada Blue waxay leeyihiin laba cadow oo dhan waa kuwa geedaha jara halka kan labaad uu yahay baqbaqaaqa cad baqbaqaaqii cadaa baa yimi oo madaxii ayuu riixayaa si uu guuleysto madaxina dhulka ayuu ku dhacay baqbaqaaqa cad ayaa doonaya inuu soo afjaro Blue laftiisa baqbaqaaqa cad ayaa maska kaga taga madaxii geedjarayaasha wuxuu dhaqaaqaa soo afjarida Blue baqbaqaaqa cad ayaa qabta Blue halkan raasunta hawshiisu waxa ahayd inuu sun ku rusheeyo xayawaanka xujirkiisa ka soo saaraya xoogaa sun ah oo ku tuura iyagoo ku faafinaya sunta sidaas darteed wuxuu sunta ku dhufan doonaa Blue wuuna dhiman doonaa laakiin si qalad ah hagalkeedu wuu isbedelaa wuxuu ku dhuftay baqbaqaaqa cad laakiin suntu ma saamayso xaqiiqadu waxay tahay ma jirin wax sun ah oo ku jiray rahas casaanka ah raah markuu had ogaado waa la cayayaa oo wuxuu soo qaataa baqbaqaaqa cadda keligii waxba ma qaban karo aad buu u liitay mana lahayn wax sun ah marka wax kasta waxay ahaayeen macno daro linta iyo ninkeeda ayaa la muujiyey baqbaqaaqyadu waxay ku xirayeen deminka geedjarayaasha dhammaantood way farxeen oo wada ciyaarayeen waxayna go'aansadeen inay ku wada noolaadaan kaynta Amazon xitaa qoyska Blue sidoo kale aabaha dhalay baqbaqaaqa dhidig ah ayaa yiri ma necbi bini'aadamka kadib markaan arkay linta iyo ninkeeda waxaan bedelayaa aragtideyda dadkoo dhan isku mid maaha kadib waxba ay isa siiyaan dhammaantood dhammaantood way wada farxeen markaasay lamaanay waxay baqbaqaaqa cad iyo rahi u direen Rio marka way baran doonaan si ay u arkaan waxay dhab ahaantii ku sugan yihiin maxamaankood uga jira waxyaalo shar ah sababta baqbaqaaqyadu waa inay noqdaan kuwo qurux badan oo fiican filmkan wuxuu ku dhammaanayaa halkan. Waxaan rajaynayaa inaad ka heshay sharxaadda filimka waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Thank you.